أهي مانتا سير بينو سير بينو وحوية فشلنا لنا سير علوس بينو مانتا فشلنا لنا عيوان كميشي نوغي يلا هو تشيز مريحان هلا يا بنا هم فريدين قولين لعاية هم مودين أفكي يقلقوا ما يقانو أنا غير كويف لغاية ديو يهنا عدقارة قطاقو لكن حقيقة ده چرتين هم كصوبان ديگا مروالبا أيا نتاقن ciis mareexan waa kuma waa ninka cabdillaahi kulana la yidhaahdo waa ciis mareexan suucan inaad ii maqlaysaan baan u malaynayaa ciis mareexan waa nin magaciisa leeyahay cabdillaahi kulane waa nin qaxooti ku ahaa maraykanka 2017 febraayo ayuu ku soo noqday soomaaliya ani qofkan soo garaacaya kuma شهر قرية برنامج شهر قرية ميل فوقي وارادة إلا يفبان كتير أهم حالاي ولا الله يفبان كتير الله يفبان وين عمر كلا ان جيس مرحان اي نقال لنا رنتيس شهر قرية برنامج سومالي دورن كارسية Soomaalida oo dhan gaarsiiye fadlan meel kasta oo qofkan meel aha maqleen meel kasta ay Soomaalidu joogto gaarsiiye may maqleysaa de walaal calaykum assalaam ee life baan ku jiraa miyaad sugi karaan intan ka baxayo haye aan ciis ma reexan war barnaamijka shaar garayay ooy Soomaaliyeey taliye ku xigeenka ama ninka loo magacaabay iminka ku simaha taliyaha laanta sirdoonka ee hay'adda sirdoonka ee NISA oo magaciisa leeyahay ciis mareexan ama cabdillaahi kulane cabdillaahi kulane waa nin ka mid ah jaaliyadda mareykanka ee Soomaaliya wuxuu ku soo noqday dalka ee ka hor ama kadib doorashadii maxamed cabdillaahi farmaajo si oo ugu mareexaneeyo madaxda la magacaabo ama madaxda waxa weeyaan dawladda u shaqeynaysa powerkii ay nadiirkiisii ugu shaqeeyay xilliyadii maxamed siyaad barre dalka haystay waxa jiri jiray rag badan oo u mareexaneen jiray madaxda haddu ifa yahay 15 ee golaha sare ee caanka waxay go'aanka ka qaadan jireen ama ay ka cabsoon jireen oo dhamaantood ba amarkaasiin jiray inaa mareer ahaan waxa weeyaan xilka ay hayaan u yahay reer diini xilka lama aha waa inay yihiin reer diini ayuu xilka waxa weeyaan hayaan u yahay dabadeedna xafiis kasta iyo wasaarad kasta oo ay garaacaan hore looga furjiray waa kuma waa nin reer diini ah wax kale ma jiraan waa kuma waa nin reer diini ah waa kuma waa gabadh reer diini ah albaabkaasi hore ka balaqmaya maadaama waa qof reer diini ah sida daba si lamida ninka leeyahay ciis mal reexan ee iminka loo magacaabay kusimaha laanta sirdoonka qaranka ee NISA waa nin reer diini ah oo magaciisa baad ka garanayso qoladiisa magaciisa ka garanayso qoladiisa cabdillaahi kulane ayaa la yiraahdaa naanistiisuna waa ciis mareexan looga yaqaano soomaalidu taqaano amaba muqdisho looga yaqaano ee deegaanada imika uu ku nool yahay ciis mareexan adaba waa kuma askari ma ahaan jiray aqoon askareed ma leeyahay tababar ma soo qaatay waxyaabaha noocaas ah baynu dul istaageynaa inaga waxba inagama gelin qoladiisa no doesn't matter inuu qolo kasta yahay dhib ma laha waa qof soomaaliyeed waa muwaadin xil waa loo magacaabi karaa no problem kama xumin in xil loo magacaabay nin maxamed cabdillaahi farmaajo inaadirkiya laakiin waxaanu leenahay CV-ga qofkani waa inay soomaalidu garan kartaa sababtu tahay maxamed laftigiisa CV-giisii lama eegin markii la doorinayay laakiin waxaa la eegay buunbuunintii magaalada lagu buunbuuniyey la yidhi waa haliyey waa nal yar oo soo baxaya waa if yar waa cadceed iminku nuurkiisu inay soo gaadhaya haynaga daminina waxyaabihii nooca ahaa ee golaha whatsapp-ka ee reerku ku shiraan lagu soo go'aamiyey sidaad iminka ka aragtaan in la yidhaahdo qalbi dhagax baa haliyeya hebel kale haliyeya axmed ismaaciil samatarba baastara kana cayn kana siyaasadaasa waxay ku dhisan tahay ninna magac u samee ninna magac kadib adeega ninna magac u samee ninna magac kadib maanta waxay dul taaganahay adaba waa ninka loo magacaabay hay'adda nabad sugidda qaranka NISA la yidhi ku siisim oo ku siisimo noqo
shaqadiisii hore maxay ahayd? Waynu dul istaagayna. Markii maxamed cabdilaahi farmaajo uu taladan dalka qabsaday, xafiis kasta oo hay'ad dowladeeda wuxuu dul dhigay inaan mareexaana xafiis kasta oo hay'ad dowladeed ama wasiir wasaarad ha noqdo ama taliye ha noqdo ama ra-iisul wasaare ku-xigeen ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqdo, xafiis walba waxaa la dul dhigay inaan reerka ah si uu ula socdo waxyaabaha meeshaa ka dhacaya, madaxweynahana ugu soo gudbiyo. Maanta ra-iisul wasaaraha habar baa u timi, haye maanta wasiirka habar baa u timi, haye maanta wasiirka reerkiisa u yimi, haye maanta wasiirku afar qof buu shaqo siiyey, haye waxyaabahaas dhacaya si uu uga soo si practically ah uu wax weeyaan warbixinta ugu soo gudbin karo xafiiska ama golaha WhatsApp-ka reerku leeyahay ayaa lagu jara talooyinka. Halkaasaa qofka la samcad dilaya lagu soo go-aamiyaa, kala dallacsiinaya lagu soo go-aamiyaa, kala darajo la siinaya lagu soo go-aamiyaa. Mid walba Soomaaliduna waxay ku warheshaa un hebel baa xilka laga qaado, hebel baa xil la dallacsii, hebel baa heliyey noqday, hebel baa baastar noqday, hebel kala wuxuu noqday. Waa inta ay Soomaalidu aragta. Sheer garay barnaamijka oo gaadhsiiya maxamed cabdilaahi farmaajo iyo jiismo reexaan labadooduba inay daawadaan baynu doonaynaa xogtan oo si qurux badan ay u arkaan. Sababtu tahay waxay uurkooda ku jiray baynu doonaynaa inaynu ifka u soo saarno, inaynu dibadda soo dhigno, inaynu dadka Soomaaliyeed tusno horkeenno. Haddii intaas weeye hadafkeenna iyo ujeedadeen, bal inay xishoodaan, bal inay isqabtaan, bal inay caqli iyo garasho inuu sameeyaan, bal inay dib isugu noqdaan, bal inay arkaan shaxdooda in Soomaalidu hayso, waa waxyaabahaan doonayno inaanu fashilinno had iyo jeer aynu bartanu soo fadhino. Kow, jiismo reexaan ninka la yidhaahda waa cabdilaahi kulane. Cabdilaahi kulane markii madaxweyne farmaajo uu xilka ku guuleystay ayuu wuxuu u magacaabay, hadda bal eega titilkiisa, wuxuu u magacaabay agaasimaha xafiiska taliyaha. Hadda eega waa agaasimaha xafiiska taliyaha ama waxaad u taqaanaan xoghaynta xafiiska, xoghaynta xafiiska taliyaha. Si wacan may fahmaysaan, waa xoghaynta xafiiska taliyaha. Had iyo jeer xafiisyada madaxda waxaa xoghaynta laga dhigaa inan ama inan ku doonaba ha noqdee qof dhalinyaro ah oo actifa oo waraaqaha qaadqaado oo madaxda waxa weeye u kala shaqeeya oo u kala gudbiya wasaaradu wasaarad, waxa weeyaan wasiir ku-xigeen ilaa iyo wasiir waraaqaha u kala qaada. Even hadduu waxa weeyaan wasiirku uu shaah u baahdo u keena, hadduu waxa weeye cunto u baahdo u soo qaada, waa xoghayn. Shaqada xoghayntu ay leedahayna waynu garanaynaa si fiican. Okay, cabdilaahi kulane jiismo reexaan ninka leeyahda wuxuu ahaa xoghayntii taliyaha nabad sugidda qaranka ee NISA. Isagoo xoghayntii ayaa waxaa shaqa joojin lagu sameeyey mar qura labadii ku-xigeen ee taliyaha ku-xigeen baa shaqa joojin lagu sameeyey. Samcadilna waa loo raaciyey, waxaa la yidhi waxaan uga shakinay inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha culculus ee meesha ka shaqaysay weliba Al-Shabaab xiriirka weyn la lahaa ee iyaga aan laga shakiin maadaama ay reer diini yihiin waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Sakariye. Sakariye wuxuu ahaa madaxii sirdoonka Al-Shabaab ee laba sano ka hor, madaxii sirdoonka Al-Shabaab ee laba sano ka hor buu Sakariye ahaa. Haddana lagama shakiin, balse waxaa laga shakiyey raggii lix sano ka hor NISA u shaqaynayey baa laga shakiyey oo la yidhi warniyow idinku maadaama aad reere kale tihiin waxaan u malaynaynaa inayd waxa weeyaan qaraxyadan Muqdisho ka dhacayaba idinku ka dambaysa. Okay, haddaba taliyihii NISA wuu baxay, dalka dabadiisa u baxay, waraaq baa la qoray ka soo baxday aqalka madaxtooyada. Waraaqdaasi waxaa ku qoran kusiisimaha saddexdaa xilba, ninka saddexdaa xilba isku haynaya ilaa iyo inta lasoo magacaabayo waa saddex xil. Baladeega waa kusiisimaha saddexdaa xilbay ninka amarkooda bixinaya. Waa kuma? Waa cabdilaahi kulane. Wuxuu ka mid ahaa ururkii farmaajo uu ololeyn jiray ee magaca yar lahaa. Adeega ururkaasuu ka mid ahaa, wuxuu ahaa qurbajoogtii kasoo noqotay Maraykanka markii naadirkii guuleystay. Waxaa laga dhigay xoghaynta xafiiska taliyaha ciidamada NISA. Kadib step by step, maadaama aad nin reer diiniya tahay waa inaad marba dallacdo, waa inaad tallaabo tallaabo u dallacdo, kuwa kalena waa inay darajada ka daataan. Waa inaanad taliye ciidanba soo noqonin, waa inaanad sarkaal ciidan soo noqonin, waa in aqoonsiga lagaa doonaya keliya uu yahay qoladaada. Maadaama ay qoladaadu tahay reer diini, lagaama rabo inaad ciidan soo martay, inaad taliye ciidan soo ahayd, inaad darajo ciidan soo qaadatay. Maadaama waad nin lagu kalsoon yahay oo reerka aad tahay, keliya waa in xilka lagu magacaabo adigu aad ku siisiinto meesha waxa ka socda. Cabdilaahi kulane waa dhalinyaradii Maraykanka kasoo noqotay. Cabdilaahi kulane waa dhalinyaradii Maraykanka kasoo noqotay, weligii xeelad ciidan
ama kaarta ciidan ama tababar ciidan ma qaadan. Waa aniga igan leefka ka qayliya maalin walba, oo dabadeetana mid inaad eerkay meel Soomaaliya joogto madaxweyne ka noqdo oo cararo inaado maxaa ku dhigay dibadda, waarniyo maxaa dibadda ku dhigay bilaa camal baa tahay, waar ku dhowow meesha inaad eerka maamulayo, dabadeetana aan iskaag fadhiisto inaada shaqawn igu qor, shaqawn waxuun bal waxuun, ilaan inagii waa meesha qabsannay oo iminka inaga haysane, bal waxuun igu qor, waa tan waxaan ka shaqeeyo. Dabadeetana laygu yidhaahdo xafiiskaa tag oo waraaqaha u qaadqaad hebel, oo dabadeetana hebelkan aan waraaqaha u qaadqaadaba anigu waan ka baawar badanay, ilaan madaxweynahan kalsooni ka haystaa, ilaan madaxtooyadan kalsooni ka haystaa, ilaan reerka iyagaa meesha maamulaye, waa inaan anigu wasiirka u tago miiska u garaaco idhahdo haddaana taa samaynin waxba socon mayso. Ha, waa inuu wasiirku amarkayga ku shaqeeyo, waa in taliyuhu amarkayga ku shaqeeyo, laakiin teetalka aan hayaa ma aha teetal muuqda. Teetalka aan bulshada u hayay ku magacaabanahay ma aha teetal muuqda maaha. Haddaba waxaa idin tusayaa waraaqdii maanta lagu soo magacaabay ninka odayga, waa tan eega si fiican u eeg. Cabdilaahi Kulane ama Jiis ma Reexaan, waraaqdaasaa maanta lagu soo magacaabay, waxayna ka soo baxday xafiiska ee madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa la leeyahay, waana diin akhriyaya, waxaa la leeyahay dhammaan qaybaha sirdoonka nisa ku dhammaan hogaamada ciidamadaas, og wasaaradda amniga, og xafiiska ra-iisul wasaaraha, og xafiiska madaxweynaha, ujeeddo warbalada dhegeysta, ujeeddo kusimaha taliyaha ciidanka NIZO safar shaqo awgeed waxaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka kusime ka ah Dr. Cabdillaahi Aadan Kulane, magiciisa ama naanaystiisuna ay tahay Jiis ma Reexaan. Si wacan mayla socotaan, waa waraaqdii lagu soo magacaabay, waa diktoor baa laynagu yidhi. Wuxuu ka yimi Maraykanka 6 bilood ka hor, ama waxaan u jeedaa sanad iyo 2 bilood ka hor intii farmaajo la doortay. Wuxuu se title ku helay ama uu shaqada noocana ku qabtay keliya isagoo aan weligii ciidan noqonin, weligii darajo qaadanin, weligii sirdoonka ka qayb noqonin, in markii uu meesha sidaa usoo galay la yidhi waa arrin ayaa tahay, waar dee waxaan ahay in Cabdillaahi Kulane hey oo qolo maa tahay qolada dee nin ma Reexaana baanu reer diiniya hey waar mare dee shaqawni ku qoro Maraykankan ka soo noqday oo maadaama dalkii aynu imika qabsanay, maadaama meesha inagu aynu ka talinayno dee inaan xilka waxa weeyaan ana shaqada qaybtayda ka qabto. Waa lagu yaqaanaa, wax qurba joogta aad loogu yaqaan, bal imika u fiirsada kuwa mucaaradka ah ee dibadda jooga reerahooda wada ololeeya, nin walba reerkiisa inamadiisa dabada haysta, yaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur 4 baa dhinac urdaya abargidira yaya hadday dhegaysta farmaajo kuwa mucaaradka 4 daaroodaba daba urdi jira yaya dabadeetana sidaa marka jaranjarada loo fuulo ee madaxweyne la noqdo, 4 nin ee kula soo jabay, dhaqaalaha kula soo ururiyey, wax walba kula soo baabiyey, borobagandada ku suuq geliyey, waa inaad xilal waxay doonaan ba ha noqdaan wuxuunu dhiibto adeeg, waa inaad wuxuunu dhiibto. 4 laftigooda way kala awood badanayaan oo dee ninka isku hadlaynta adiga kaa qaba ama dadku ay ku ixtiraamayaan inuu madaxweyne family-giisa yahay, waa qasab in mar walba priority-ga la siiyo. Hadaba ninkani kuma aha Jiis ma Reexaan, wuxuu ahaa miskiin yar oo Maraykanka Minnesota ku noolaa oo xitaa aan shaqo ku haynin markuu halkaa joogay, dadkuna ay si fiican uga dhiregsan yihiin dadka Soomaaliyeed ee dhulka ee ku nool. U sheergareeya waxaa laga yaabaa malaayiin yaqaanay oo saaxiibadii inay arkaan warbixinta aynu bixinayno, isaga laftigiisuna uu arkay iyo farmaajo, dabadeetana xasuus dambe ay galaan sanadkii ka hor saxaaladu siday ahayd iyo maanta, inuu madax noqday oo la hadalhayo oo baraha bulshada uu yaallo oo la magacaabay oo uu teetalahayo, iyo ujeeddada uu ku gaadhayba inay tahay reernimadiisa. Subxaanaka yaa cadim niman yahow, waxa weeyaan la dardaarmo, talo yaraan idin siiyo, weene yaraan idin siiyo, si qurux badanaan idin la hadlo. Anigu qof maaf lagaadeeyo sharaftiisa iyo cirdibidigiisana kuma xadgudbo, qof waliba xurmadiisu iga mudan yahay, ka madaxa ka waxa weeyaan shiciba ka magaranaysaay wadaada ka xildhibaana, mid walba xurmadiisu iga mudan yahay, laakiin waxaan dabagalaa un keliya shaqadan muxuu ku helaa, sidee buu u qabta, ma u qalmaa positionkan? Su-aalahaasaan isweydiiyaa, dabadeetana ra'yigan dadkayga la wadaagaa, hadday ku qancaan iyagaa sii faafiya, hadday ku qanci waayaanna dee natin waxa weeyaan wax soconaya maaha, halkaasuu ku taagan. Jiis ma Reexaan, oday Jiis ma Reexaan sawirkiisaan idin tusayaa si aad u qaybtaan oo si fiican ugu barataan, way hore umaydaan aqoonin.
caawan idin barayaa, waa introduction waxaan aan idin siinayaa. Jiismo reexaan inaad hore u taqaaneen maaha, haddaba waa inaan information dhammaystiran idinka siiyo. Information dhammaystiran waanaan idinka siiyo si uu ninkani waxa weeyaan aada si wacan ugu barataan, si qurux badan aada ugu barataan oo suuqa ugu galo. Jiismo reexaan Cabdilaahi Kulane waa ninka, hadda si wacan u eeg, waa ninka ugu hooseeya koonaha ugu xiga, eega koonahan waa ninka ugu xiga, waka warada ma aragtaan, waa ninka weeya, warada ma ila socotaan, waa ninka yari midow. Waxaa leeyahay Dr. Cabdilaahi Kulane afartan nin ay bartan ku qoranina waa wada faamiligiisa, waa reer diini afartan nin ilaa farmaajo ku dar, afartuba waa afar nin oo reer diini. Afartoodaba xilalka waxay ku soo qabteen step by step, waraaqa qaadistay kasoo bilaabeen, hamoodina waraaqa qaadistan inay shaqo yar tahay. Waraaqa qaadistani waa teetal weyn weeyaan, maadaama waad reer diini tahay. Tusaale ahaan baan idin siinayaa, inanka ka shaqeeya ama xogaynta waa xafiiska ra-iisul wasaaraha, ninka marursada ee waraabaha u eg ee la yidhaahdo Khayre xafiiskiisa, inanka xogaynta ka ay waa inaan waxa weeyaan reer diiniya. Wuxuu ka amar culus yahay wasiirada dowladda federaalka lagu sheegay ee Soomaaliya, even ra-iisul wasaaruhu ka amar culus yahay, laakiin shaashadda isma soo taago oo sida ra-iisul wasaaraha ma yidhaahdo wallaahi amniga maxaa wax looga qaban wa mar haddii amniga wax laga qaban waayo intiinan oo dhani maxaa ka shaqaynaysa intiinan oo dhan adiga shaqadiinnii waa inaad qabsataan. Adeega waa waxaa la iska dhigdhigayaa balaayo balaayo, aktarada maar hindiga haddaad daawan jirteen berigaad yaraydeen ama iminkaba aktarada hindiga jilaa qaarba nooc bay ku matalaan, qaar yaro dabaal, qaar nacas, qaar fariid, qaar nin adag, qaarba dabadeetana aktarkani wuxuu matalaa isagu inuu yahay balaayo yahay, laakiin xogtan iyo awooddan dhammaanteedba waxaa usoo dhiibay inama yaryaro ka hoos shaqeeya isaga. Taasi afartan nin baan hadaba idin kala sheegayaa. Waxa weeyaan abaanduulaha ciidamada qaranka ama xoogga dalka Soomaaliyeed waa nin jeneraal ah oo layidhi waa reer diini. Jeneraal maaha, yaanan ku dambaabin, jeneraalnimadu waa dembi. Waxa weeyaan waa kabtan, waa kabtan weeyaan, teetalkiisu waa kabtan, laakiin waxaa laga dhigay abaanduulaha ciidamada. Adeega abaanduulaha ciidamada laga dhigay, sababta looga dhigay waa maxay? Lama waayin jeneraal, lama waayin gaashaan la dhexe, lama waayin gaashaan la sare, laakiin dee reerka xilkiisii buu hayaa. Waxaan waa 4.5 wey, waxaan aad arkaysaan waa 4.5, waa afar reer iyo haaf. Afarta reer baa loo kala qaybiyaa ciidamada, dabeetana afarta reer say u qaybsadeen baan idin tusayaa. Waxaa la yidhi abaanduulaha ciidamada militariga ama xoogga dalka Soomaaliyeed waa mareexaan, waa reer diini, ilan waa 4.5. dabadeetana waxaa la yidhi haddana taliyaha ciidamada booliisku waa majeerteen, waa maxamuud saleebaan, waa cumar maxamuud, ilan waa 4.5. waxaan ilan waa 4.5 aynu ka hadlayna. Dabadeetana waxaa la yidhi haddana taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta waxa weeyaan mareexaan, waa reer diini, hoos marka looga sii daadhacana mooji. Dabadeetana waa 4.5 baa laynagu yidhi waxaan, eega waa 4.5. imisa nin baad imika iga haystaan? Saddex baad iga haystaan, saddexduba ay isku faamli yihiin, waxaanina waa 4.5 sida laynoo sheegay. Haddana waxaa la yidhi yaa kale, waxaa la yidhi taliya ku-xigeenka ama ninka iminka ah kusimaha taliyaha awooddaa leh jiis mareexaan, waa reer diini, waa nin waxa weeye mareexaana, ilan waxaana waa 4.5. hadda ma ila socotaan? Waxaan aan idin akhriyayaa waa taliyayaasha ciidamada qaranka ee kala duwan, waxaanina waa 4.5 oo cadaalad baa lagu qaybiyey, cadaalad asala baa lagu qaybiyey. Reexaan weyn kuma jirto, hawiye waxaa kaga jira inanka habargidureed la yidhi waxaa tahay taliyaha ciidamada qaranka, adeega waa kaasaa kaga jira, sembelowsho waa tii laga tuuray, waxaa la yidhi hawiyenima looga tuuray, mid dirihi kuma jiro oo Cabdilaahi baa ugu dambeeyey oo waa laga tuuray isagana. Yaa meeshii isugu soo hadhay? Meeshii waxaa isugu soo hadhay inamadii waraaqaha qaadi jiray oo la dalacsiiyey step by step dhac, weligood darajo ciidan may arag. Maraykanka iyo Sweden iyo Norway bay kasoo wada noqdeen markii la yidhi xilka reerkii baa ku guuleystay ambaliyo, waxa weeye 720 sano inaga maqnaa, waa inaynu maanta dee waxa weeye intaa wixii inaga maqnaa soo celino awooddii aynu lahaan jirin. Sheeko yaroo yara dhex ka tuura waan idinka dhacsiinayaa, kuna sheer garaya meel walba walaalayaal si ay u gaadho dadka waxaan aynu doonayna inu gaadhsiiyo. Maaha inaad 200 iyo 600 igu soo eegtaan barnaamijka fidiya
xaggee baa dhiiggii iyo uuskii idinka qabta? adduunyada iyo dadka soomaaliyeed baynu doonayna in wacyigelin fiican siino, waxa jirana aynu la socodsiino. Okay, haddaba sheeko yar baan idin soo qaadanayaa. Maalin horena sheekada waan ka sheekeeyey inay mar labaad soo noqoto, waan ka xumaa, laakiin waxaa soo celinaya wacyiga la taagan yahay iyo waqtiga lagu jiro iyo wax wixii u eeg markaad aragto. Berigii taliyihii macanka gaahaya Maxamed Siyaad uu dalka haystay ayaa waxaa la yidhi darajada waa lagu tixi jiray hablaha ragga reerka ah iyaga oo aan tababar ciidanba soo qaadan. Inanta waxaa la siin jiray markiiba xarko, gaashaanle dhexe, gaashaanle sare, taliye, tan kale waa lagu tixi jiray inanka sidaasi la mid a. Dabadeetana inan mareexaana oo markaa lahayd malaha dee dhowr darajooyin badan bay lahayd sida lay sheegay, ayaa subax subaxyada ka mida bay kormeer ku soo maraysay Jeneraal Daa'uud iyo xeryaha ciidamada iyo xalana iyo meelahaasoo dhanba. Kormeer gaadhi waxay wadataa markaa gawaadhidii caligalayaasha ah ee ciidamadu gaxaysan jireen, noocii ugu dambeeyey biyaha tufaya, pim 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 ayay wadataa. Dabadeetana ciidamadii oo xalaane safka ku jira oo ey digtoona udaalahayo ayay la soo kulanta. ciidamadaasi waa ciidamo dhalinyaro u badan oo inamo yaryar oo firfircoon oo jab jacdaah iyo dibarigaana tababarka ugu qaalisan baa ciidamada la siin jiray. dabadeetana waxaa dhacay ilaahay qadarkiisa taliyaha lagu yidhi ciidamada soo kormeer waxay ahayd gabadh uur leh oo 8 bilood iyo badha markaa, subxaanaka ya cadiim, 8 bilood iyo badha bay ahayd markaa, uurna way lahayd, caloosha markaa waxay kasoo horeysaa ilaa halkaa. dabadeetana way hor istaagtay inamadii, hey bay tidhi taliye, dib u jeesta, hey soo jeesta. iyadu markaa dibna u jeesan mayso, soona jeesan mayso, waayo way culus tahay, dee ceebna ma aha, ee waxa weeyaan shaqada halkaa ka gashay. dib u jeesta, soo jeesta, sii jeesta, haddana fadhiista. waxaasay waday, way dhurtay dhurtay dhurtay. inamadii markaa inan ka mid ah oo yaraa u dul qaadan kari waayey gabadhan uurka leh ee amarada siinaysa ayaa intu sidaa u eegay, adduunka adduunka ilaahay waxaa kuugu daran taliyo uur leh, taliye uur leh ku xukuma waa kuugu daran bui adduunka ilaah. inankii wuxuu mutaystay ciqaabtii ugu darnayd, ciidamadii waa laga saaray, jeel baa lagu tuuray, waxaa lagu xukumay sarkaal kufay buu ku qoslay, sarkaal kufay ayuu ku qoslay baa lagu xukumay. waa xukunkii berigaa dadka lagu xukumi jiray, sarkaal kufay buu ku qoslay, haddamay kufin laakiin uurba yara lahay. okay, dhacdadaasi dhacdo dhacday bay ahayd, waxayna ahayd 1977 ayaan dib idiin celiyay xasuusta, bal inaad maalintaa qiimeyn karayseen wixii jiray maalinta. maanta haddaba maxaa jira? eg, taariikhda waa in laysku xidho. maalintaa waxaa jiray waxaas, maanta maxaa jira? waa inaynu isweydiin karno wixii maalintaa iyo waxa maanta, ma isku mid ma yihiin mise way kala duwan yihiin? eg, soomaalida waxaa laga raacay wixii hore ma eegto, waxay taagan tahay maanta maxaa la joogaa bis, taasina ma fiicna. waxaa fiican inaad wixii hore tusaale ku qaadato waxa maanta la joogana aad waxa weeyaan aad ka gaashaamato si aynan mar kale u soo noqonin. okay, haddaba inamadan maanta waraaqaha qaadqaada ee aan idiin sheegaya, cabdilaahi kulana ka mid a, cabdilaahi kulana waa ninka aan idin tusay, daktarka, waa daktar la yidhi, wuxuu kasoo baxay jaamacad Maraykana, alla cilmiga ha u barakeeyo, waa nin aqoon leh, waxay ahayd inuu ka shaqaysta daktarnimadiisii, dhakhaatiir badan baa Muqdisho ku taalla, haddii uu ka howlgelayo, haddii uu dadka daweynayo, haddii uu cilmiga uu soo bartay dadka uga faa'iideynayo, dhakhaatiir fara badan baa ku taalla Muqdisho, dadkuna aad bay ugu jilicsan yihiin oo way u baahan yihiin wax ka taageera caafimaadka ay u baahan yihiin, laakiin muu dooran shaqadiisii. sababtu tahay waa maxay? muxuu u dooran waayey? teetal ka weyn baa soo baxay, teetal ka weyn shaqadiisa iyo waxa uu bartay baa soo baxay. teetalkaa ka weyn muxuu yahay? inaadeerkii baa awood leh oo madaxweyne, dabadeetana wuxuu dhigi karaa inaadeerkii meel walba, wuxuu ka dhigi karaa sarkaal ciidan isagoo aan weligii tababar soo qaadan, wuxuu ka dhigi karaa waxa weeyaan dhaqaaleyahan bankiga loo dhiibo isagoo aan weligii waxa weeyaan soo qaadan bankin aan finance aan soo baran waxa weeye wax cilmi bangiyadeeda ma garanaysaa, wuxuu ka dhigi karaa dee wax walba idinku eega, wax walba buu ka dhigi karaa. maantaba muxuu mutaystay ninkii tali, ninkii ahaa dhakhtarka, wuxuu mutaystay inuu sirdoon madaxu noqdo, bal sirdoon haddaba dhakhtar muxuu ka garanayaa? waa su-aal aynu isweydiin, waa sirdoone sirdoon dhakhtar muxuu ka garanayaa walaalayaal? idinkaan doonayaa inaad ka jawaabtaan su-aalaha, anigu waan idiin soo bandhigayaa just, laakiin idinkan waxaan doonayaa inaad ka jawaabtaan bal waxyaabahan aan idiin sheegayo. mar dhow dadko dhan aragtidoodaan siinayaa san doonaa sii sheergaraya barnaamijka. haddaad mucaarad ku tahay farmaajo iyo haddaad muxaafid ku tahay haddaad difaacayso jiis ma reexaan aday ku taallaa. anigu aragtideyda xor baan u ahay,
adna taada xor baad u tahay. Cabdillaahi Kulane waxaa meesha looga saaray General Cabdalla, waxaa meesha looga saaray General ninkii la oran jiray Sembalooshi, waxaa meesha looga saaray intaas oo nin hadafka looga saaray ahayd in ninkani uu dalacaad helo, ninkani inuu dalacaad helo. Adeega halkaa laga soo ciyaarsiiyey, waxaa laga soo ciyaarsiiyey xoghayn waraaqaha qaad qaada. Adeega waa xoghayn waraaqaha qaad qaada, that's it. Waniyo nasiib fiican baa leedihin, anu run baan idin sheegay, nimankiina reer diin iyo lifekaygan daawanayo dalkii taga waa iga dhab weeye, ama hablal inaan noqo ama nin noqo, nasiib fiican baa leedihin dalkii taga. Janis baa maanta haysataani ka faa'iidaysta in adeerkiin wuxuu idinku qorayaa meesha waraaqaha, meesha xafiisyada, step by step baa u dalacaysaan, raa u soconaysaan, dadka idin baranaya, hadhowto dowladaha kale inay xilaal idin magacaabaanna maybe way dhici kartaa. Ahdi fiican baa sidatan maanta, waa dadka isku bari kartaan, waayo nin fiican baad haysataan oo idin gacan qabanaya oo wax fiican idin magacaabaya oo idin bari tacaaraya oo ragga idinka sarreeya kurka ka wada guraya si aad idin kugu sarreysaan meesha. Ha mud cabdi soo baxay oo haddana jabay, cabdi soo baxay oo haddana jabay. Jiis ma reexaan, waxaan ka baqayaa inuu meelin dhow jabo. Subxaanaka yaa cadiim. Sheekada kale taa ka darani waxa weeye, ninkan waa jiis, been idin sheegi maayo, waa jiis. Wuxuu ku dhaawacmay dagaaladii Habargidirta iyo mareexaanka ku dhex mari jiray gobollada dhexe. Maybe laga yaabaana inuu ku dhaawacmay dagaaladii Biyomaalka iyo mareexaanka ku dhex mari jiray meelaha. Magaca reerka ee jiis mareexaana wuxuu u qaatay maadaama uu halgamaa yahay reerka. Adeega maadaama oo uu halgamaa yahay dagaaladii reerku geli jiray kusoo dhaawacmay, sababtaas uu qaatay magaca jiis mareexaan. Ilaan jiis mareexaan kumanaan jiise baa jiray, waa kuwa kaleba waa loo bixin lahaa. Kuwa kaleba miyaan loo bixin ya, kuwa kaleba miyaan loo bixiyeen ilaan waa su-aale. Sababta u qaatay waa intaa natinadinina cisriyola idin haya xog walba wuuna idin soo bandhigayaa, wuxuuna idin leeyahay hooya, laakiin idinku sii qaada oo sii faafiya. Hadda mayla socotaa, wuxuu idin xasuusinayaa wixii 1977-kii tegey iyo waxa maanta la jooga, labada taariikhood buu suukin xilaya. Dabeetana wuxuu idin leeyahay berigaa hore dadka waxaa lagu xukumi jiray kacaandiid, adeega kacaandiid sarkaal kufay buu ku qasmay. Maantana dadka waxaa lagu xukumaa waxa weeyaan waa mooryaan, adeega xukunkaas waxa uu ku yaalaa mooryaan, waa qodobka inteeda dastuurka firqadee weeye, bal dadka u sheega. Waxaa kaloo lagu xukumaa dadka sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu xukumay inuu arki jirnay qaran dumis. Qaran dumis qodobkee baa dastuurka dhigaya qaran dumis? Bal isweydiiya, waa qodobkee? Ma jiro qodob qarandumis ku qeexaya uu ku qeexan yahay, ma jiro. Laakiin aaraahda cusub iyo curinta eg waxyaabaha curinta la yidhahdo, Axmed Siilanya waxaan ka hayaa maruu Jabuuti ka qodbadeynayay shirkii afka Soomaaliga, waxa weeye loo qabtay, waxaan umaleynaya inay ahayd 2015 iyo 14, wuxuu yidhi waxaan lahaa erey bixin ereyga ah wasaaradda qorsheynta, ereygaa erey bixintiisii baan lahaa bi anaa sameeyey bi magacaa keenay markii hore waxaa la yidhi ha loo bixiyo jaangoynta, ha loo bixiyo tan kale, ninba waxbuu yidhi. Markaasaa maskaxdaydu bay kusoo dhacday video, waxaan idhi war niman iyo qorsheyntay ku fiican tahay qorsheynta aynu dhahno. Sidii baa maanta meel walba Soomaaliya joogtaaba oo tiraahda wasaaradda qorsheynta, wasaaradda caynka. Haddaba reerkani xagga curinta kiisaska ama falalka dembiyeedka dadka lagu qaadayo aad bay ugu fiican yihiin, waayo Maxamed Siyaad wuxuu curiyey 100 kiisoo Soomaalida ku cusbaa oo laakiin noqday xukuna hirgalay markii dambe dadka lagu xukumo. Kacaandiid baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa kacaandiid waxa la yidhahdo, adeega kacaandiid waa nin kacaanka diidan dib u socod. Qofkaasi waa dib u socod, waa qof baa jira dib u socda talo nehena dadka hore u wada socod ya. Waa xukunadii berigaa dadka lagu xukumi jiray ase aan la aqoon dastuurka meeshay kaga yaalaan, halkay ku qoran yihiin, waxa weeyaan xaakinka adeegsanaya iyo sharciga qofka lagu xukumaya. Intii waxaa dhici karta in dib u socod lagu xukumo, adeega ninba waxaa lagu xukumay isagoo hore u soconayayba oo labadiisa lugood iyo labadiisa indhoodba lahaa ayaa waxaa lagu xukumay inuu dib u socod yahay. Xukunkiisaasi wuxuu noqday 2 sano iyo 5 bilood, nin kale isagana dib u socod lagu xukumaya. Hadana dib u socodkaa kale waa 15 sano, adeega bal caqligalka ahaan eega, labaduba xukunkoodu waa dib u socod, labada ninba xukunkoodu waa dib u socod, midna 2 sano lagu xukumay midna 15 sano. Maxay ku tusinaysaa
dibi socodkani ma aha xeer dastuuriyana oo meel la dhexaya qofka cadaabtiisu intay tahay soo dhawo deeq aad baan ku salaamay wakusalaa ya cisri yole haye cabdilaahi qaan in layda noo saaran magaciisa ya naanaystiisa aan subaa raaciya jiisa maxaan yad maqashay weli magaca hoyer maxaan iga dooge barnaamij walaashi iga dooge waxaa fiiska noo saaran maanta nin la yidhaahdo may maqlaysaa si fiican baa ku maqlay si fiican nin la yidhaahdo jiis mareexaan ama cabdilaahi kulane oo loo magacaabay maanta inuu yahay kusimaha laanta sirdoonka qaranka ee nisa ee soomaaliya laantaa sirdoonka waxaa loo magacaabi jiray hadda jeer nin sarkaale ama nin ciidana waxaa soo maray sanbaloolshe waxaa ka horreeyey nin kale oo la odhan jiray geef waa rag fara badan okay haddaba ninkan megef ku qalda megef waa laanta socdaa okay ninkani nin ciidana ma ninkani ma aha nin ciidana weligii tobabar ciidan ma soo qaadan maraykanka kasoo noqday wuxuu ahaa diktor kuwan dadka qalqala maaragtay inuu sheebaaraysta ahaa alla ku carab haddaba diktor muxuu ka garanayaa waa su-aashaan ku weydiinayay muxuu ka garanayaa sirdoon horta aad aad baan kuu salaamaya adi asxaabta daawanaysaba ninkan aqoon hadduu leeyahy ma taqaanaa shaqada loo dhiibay waxa kan yiraahdana waxaan arkaa inuu u qalmo kolley qofka layskama soo qabtee marka hore lasoo baaraa aqoontuu leeyahy xirfadiisaba ninkana waxaan u arkaa inuu shaqadaas ku saxan yahay ma waxaad leedahay ninka diktoorka ah in loo magacaabo sirdoon waa cilmi uu bartay baad leedahay saa miya waraa waa cilmi maanta cilmiga cusub baa la yirahda maanta cilmiga cusub waxa kan yirahda qof kasta adeer gacaliyo shaqada maaha horta waajib qofku waxa soo bartay hadduu ka bixi karaya waa loo magacaabi karaya midda kalea kuu sheegaya waxay tahay adi asxaabtaba adi asxaabta waxaan kaloo idiin sheegayaa waxa kan yirahda maanta cilmi cusub weeye waxa kan yirahda haddii la rabo gabar yaraa meesha la keenaya markaasi dadka cercayrsaasaa ma garan shuruudda ku xidhani waa maxay shuruudda ku xidhani ma inuu reer diini yahayba ma inuu mareexan yahayba ma inuu daarood yahayba maxaa shuruudda ku xidhani maxay tahay dadka u sheeg maya shuruudda ku xidhan waxa kan yirahda adi artaan kolley qabaa'il ma taqaana hadda qabaa'il meesha sheegi karno laakiin shuruudda ku xidhan waxa weeyaan kulley inuu yahay qof soomaaliya muwaadila oo shaqadaa u qalmoonu yahay ma garat okay soomaalidu waxaa la yidhi 4.5 bay wax ku qaybsataa bal waxaan ku yaro tusayaa in yaro xilalka ciidamada qaranka ee farmaajo magacaabay ma 4.5 sidaasa mise isagay ka noqotay sida waxa weeyaan kow abaanduulaha ciidamada militariga ama xoogga dalka soomaaliyeed waa nin mareexaana oo reer diiniya ilan waa 4.5 baashe may fahan taliyaha booliska haye adeer miyaad ila socda waa kula socda liba xaad ban kula socda si fan si fan taliyaha booliiska waa nin waxa weeyaan daarooda oo ma jeerteena oo cumar maxamuud ah ilan waa 4.5 wuxuu iminka taliyahan cusub ee la magacaabay taliyahan cusub ee nise la magacaabay waa nin mareexaana oo reer diiniya oo ka sii ah ilaa inta farmaajo ka yahay waa saddex taliye waxaan halkaa kugu sheegay waxaa jira iyaguna taliye ku-xigeenka booliiska iyo taliye ku-xigeenka waxa weye CID ee qaranka labadooduba waa laba nin oo reer diiniya waa 4.5 ilan wixii soo caadi maaha sidaas marka in reeruhu ay dhinaca ka rarnaadaan dhinaca kale aan qofba iyo laba midna toona laga soo xusin ma 4.5 maa dartaniya waxaa kan yirahda raayla badan baa sheegsheegtay warnigu maanta waxa kan waddanka reerkaasa iskala maciddii rabaan bay u dhibanayaan ma garaad wixii reerkaasi shaqo fiican bay helayaan maanta saamiya adigu miyaad ka celin kartaa hadda adigu maxaad ka qaban kartaa anigu reerkaa ma yihi oo shaqada kula geli maayo anigu reerkaa ma yihi oo shaqada kula geli maayo adigu maxaad ka qaban kartaa hadda may waxba kama qaban karo naadiga hadlaya ma haddaan wax ka qabanaya intaan u tagaan odhan laa ka dareera heshiisyada marka waa adiga arkaya inay afka kaga hadhay waxba marka waa ka xunaa miya waxaan ciise wiika walaal ikaadi marka miyaan ka xunaa waxaan waa ka xunaa miya miyaan ka carawanaa ma soo caytawanaa maxaan samayn karnaa horta hadda nati war idegeyso wal wax allaale waxaynu ka samayn karnaa ma jirto waxaan ku yihahday inu awood leenahay lifeka ma inaan soo fadhiisaneene waxaynu odhan lahayn ka soo baxay intaynu xafiisyada ugu tago laakiin maadaama waanaan awood lahayn dee afkana aan la caburina hadaba walaal waxa kan yirahda kolley hadalkaad leedahay waa dokumenti waa lagugu qorayaa qof baa tahay muqdal oo rabi samaystay
لان دادك ما تقانا سواء لو يدي سواء اي تنتين عضي الدكومنت ما تقانا اي بكون نقانا سا وحي واغا تشانس كي هشو ورب ميشا هو قارسيو وما تقانا اي دو وحا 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 رسمين لكن سمان تيتو ونو دن باو سكاتي نو دن بيها قيل وحا كن رادا اي وحا وحا كاقوا كرنا ما تقانا اي ونو مركض من يذهب وحا نصانا سا وحا نقانا سا قفن عادي اي ويدي ورا اللي ويدي ادي ورا اللي مرلا سا اي حريلا انا ودي بيجي سا واحد مدان البقى سا ان ما قف بان عاي يان دن بابي سا وحبا نقوش اي جيرين ما horta ma hadalkaa oo dhamaad ka dareensanahay waxa kin hadalkaa waxa ku jira ma taqaanay runtii markaan ku sheego anuu nin ma taqaana tiis aad baan horta ma fiiqmay meel cala aan fadhiya qof baan suugaya markaas ay iyo taa horta waa taas waxaan kaloo ku sheegaya hadalkaa walaal lama ahan mid ma taqaanay siis ma taqaanay hadal hufan oo banaanka yaa lama ahan waa hadal ma taqaanay nacgumar ku diida oo ma taqaanay cunsuriyeysan waa hadal aan looga baahnay qof dheeraayo odo kala Soomaaliya inuu meesha la soo galo waa hadal ma taqaanay aadan ku qalmin qof shaqsi markaa tahay waxa loo baahan inaad ma taqaanay wixii markaa taqaan aad ku sheegay isugu walaal isugu walaal isugu anuu markaa wax oo markii qalbigaaga akhrisanaya qalbigaaga akhrisanaya markaa waxaan dareemayaa waxaad ka hadlaysaa markaa waxaan kuu sheegayaa taas inay sama taqaanay saas ahayn waxaan kaloo kuugu darayaa dambi way taawday ilaa maanta waxa ka sheekeynaysaa wax ma garanaysaa aan meesha munaasib ku ahayn ama adiga ma taqaanay xaqaad u lahayn marka taas waa ku dambabaysaa mar la dheeraha ku dambabaysaa mar nafta aad dambi galaysaa ya xaq u leeyahay wada soo sheeg waxaad u xaq u leeyahay inaad taas saarintaas cidda xaq u leeyahay marir diini baa wadaarad wadaw aad daradi wadaarad wi mayad ban dikra ali gali abalo chees ban ka bixinaya mar hadii aad sidii adu xaq u leeyahay anagu baa xaq u leeyahay soomaa hadda musabbih maxamed awali argan arinteen paah musabbih waxaan ma guudi adoo waxa xilli siga doonan weydo waxa laga yaabaa in ku xafiisada waraaqaha qaad qaada laga dhig lahaa dhawna aad meel qabsan lahayd sida kan imi ka soo baxay ee dara horta fiiri shaqsiga taaga soo aniga hadda ma taqaanay soo taagtay waxa ka difaacaya de qof baan ku kala hadlaya ee tii guud baan ka sheekaysana waxa ka jiraada ee adamo reer ku chaanis hayo ma ka faa'iideyst waqtiga may waraaqaha ka horay dheer ku wada ka asaga iska wali taas ka saysanaya gurma ka tagana meesha atal maasa thank you so much kuma dhalle ikadi yani si walaal hadda ma cid kala garanaysaa meesha hadda ma cid kala garanaysaa ma taqaana wax haysta oo ma taqaana ila wada reer ku asaga iska leh adigu walaal maxaad ka qaban kartaa ilaahay baa ma taqaana taa wax ka qaban karaa sidee dadku wax u sheeg sidee adduma ugu tan reer reerka iska leh waxa kan markaa rad ku sheegay ilaa iyo ma taqaana 60kii hadii artaanba dadku waa wax ma taqaana waa qayb wada ku nool iyo dadka ku xukuma weeyo oo wax kala mid shaqo u shaqabto taa iyo wadanka caalamka la hadlo wax kala garanayo iyo minority oo kala seed oo kala yadi iyo kale marka niyo khair ma ku rajaynaya adiga saxaafta oo salaam aya hadan niyo ciao baad oo ma sax thank you so much and fariimood aad buu qeexay laakiin anigu waan ku raaxaystaa fariimahaas sababtoo tahay inta aan doonaya waxay tahay inay bulshadu aragto waxa jira marka lama caburiyo qofka aragtidiisa fikirkiisa xorta ah wuu dhiiban karaa waayo aniguba kayga xorta ah baan dhiibanaya nobody igu cadaadin kara taa ka dee tan samee tan kale ku dar jiis ma reexaan waa ninka waraaqaha u qaadqaadi jiray xafiiska dabadeetana ku helay dalacaada intaa leeg adeega isagoo aan cilmigeedii soo baranin weligii askari noqonin weligii sirdoon noqonin weligii xafiis sirdoon ka shaqaynin weligii xafiis ciidan ka shaqaynin ayaa waxaa laga dhigay xoghayn iyo agaasime mooji wax lagu magacaabo taliyaha inuu noqdo waxa weeyaan niza waxa weeyaan xafiiskiisa hadda ma aha hay-adda sirdoonka ee qaranka inuu agaasime ka ahaa no kama ahayn xafiiska taliyaha ayuu waraaqaha u qaadqaadi jiray daasid laakiin teetalkiisu intaa maadaama uu ahaa xog laakiin awooddiisu waxay ahayd awoodda reer diini bay ahayd waa iska fahmaysaan awoodda reer diinina waa taan hore idinku sharaxay ee gabadha uurka lehe ay labada boqol ee ciidan amarka ku siinaysa ee lahayd waxa weeye saar digtoonow dib u jeeso tan samee waxa weeyaan amarow xaasim maanta mar labaad iyo dib u curashada kacaankii dhowr iyo sagaashankii la waayey waa kii soo laba kacleeyey 2017-kii layab
taariikhdu aad bay ula yaab badnayd. Sii sheer garaya barnaamijka. Sida lay sheegay, jiismaan reexaan waa nin reerka mujaahid u ah. Wuxuu ku dhaawacmay dagaaladii xeroole meesha la yidhaahdo Biyamaalka iyo ku dhex maray majar waxa weeyaan nimanka la yidhaahdo waxa weeyaan nimanka la yidhaahdo mareexaanka. Maadaama uu reerka u dhaawacmay isagoo reerka difaacaya, in la dallacsiiyo ama darajo la siiyo oo weliba la buunbuuniyo oo sare loo qaadaa waa mid uu u qalmo. Eega, maaha inaad ka xumaataan, waa mid uu u qalmo. Warda mayla socotaa? Miyay ninkii lahay soo qaba? Cabdirashiid, hore ka qabsa. Haye, soo dhow. Waa dhow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciise. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saad u aragtaa ninka loo magacaabay inuu noqdo tarkusimaha dunyaha ee sirdoonka NSA. Isagoon aqoonteedii lahayn, cilmiga uu soo bartay layidhi waa doktor, laakiin maanta darajo ku helay inuu yahay nin reer hebel ah oo shaqadu doonaba markaa qaban kara. Eeg, shaqadu doonaba qaban kara ilaa umay noqoto in xitaa haddii dhakhtar la magacaabayo mid miyiga laga keenay la odhanayo adigu qalliinkaad ku qoran maadaama uu nin reer hebel yahay. Horta ugu hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaan. Su'aashaada markaan usoo laabto Ciise, arrintan waxay aniga shaqsiyadeeda dib ii xasuusisay 1988 markii laga dhigay wasiirka caafimaadka laga dhigay general ninkii la oran jiray ninkii mareexaane ee wasiirka caafimaadka uu ka dhigay Maxamed Siyaad Barre generaalka ahaa. Isagoo general ayaa waxaa laga dhigay wasiirka caafimaad, ma garatay? Waan gartaa. Marka caafimaadka muxuu ka yaqaanay jeneraalku? Dadka u yara sheeg sidee buu askari caafimaad noqon karanaya? Marka Ilaahay baan ku dhaartay, Allihii samaystay oo subxaanahu watacaala aan ku dhaartay inaan been ka sheegin, waxaa wareystay Cabdullaahi Xaaji aa wareystay. Markaas haa, waxaa la yidhahdaa Cumar Xaaji Masalle. Haye, magaciisa waxaa la yidhahdaa General Cumar Xaaji Masalle. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka dhigay wasiirka caafimaadka, ma garatay? Wasiirka caafimaadka laga dhigay Cumar Xaaji Masalle, wasiir diini ah. Iyo sheekada waxaa wareystay BBC, wareystay Cabdullaahi Xaaji. Waxaa la yidhahdaa generaale, xilka lagu magacaabay ma ku qanacsan tahay maadaama aadan caafimaadka waxba ka garanayn? Cumar Xaaji Masalle intuu qoslay wuxuu yiri Cabdullaahi Xaaji wuxuu yiri waa runtaa, yiri aniga sida dad loo dilaal isoo baray dal iyo dadna loo difaaco, laakiin aqoon ma la yiri caafimaadka. Marka waxaa fiicnaa leedahay inaa weydiiso Maxamed Siyaad Barre su'aashaas. Marka ma la yaabayo marka ninka la yidhaahdo Farmaajo inuu wuxuu doono maanta uu sameeyo ma la yaabayo, maxaa yeelay waxa meesha uu ku hayo dhan baa wax aqoon le kuma jiraan. Waa wax qabyaalad ku yimid ina jeclaysi. Marka waa wax lagu cusub maaha. Waa garta su'aashan kuwaydiin waxa wey layidhi, waxaa la yidhi Soomaaliya waxay wax ku qaybsataa 4.5 waa afar reer iyo bad, waad ila fahantay? Inkastoo la yidhi iminka waa shan, ma fahantay? Waa garta mayla socotaa? Taliyayaasha ciidamada waa la qaybiyey 4.5 baa lagu qaybiyey. Dabeetana qaybintoodii waxay noqotay sidan adeeg. Waxaa la yidhaha baanduulaha ciidamada militariga ama xoogga dalka Soomaaliyeed mareexaan reer diini kastayaa cidda Farmaajo. Kow, ma yahaysaa? Waa militariga ninkaas.
وعلي تليها تليها عيدمدة بوليسكا وحويان وعلي اللي هو متشرتين عمر بحمود هل كاكسي هذا وسي صعو وعلي اللي سقنا بوليس كتشوف يعني كاسي لما هو 4.5 ما قرأت واقر وعلي اللي مك قدمها وحوي سردون كيان نساء وحويان مريحان غير تليك ما شو يسقنا وعيد لما هو 4.5 ما قرأت واقرت kusimaha waxa la yiri taliya ku xigeenada booliska labada nin mid ka mid ah isaguna waa reer diin waa afar qayb afartii qaybood ee ciidamada qaranka la ahaayeenba meel walba nin baa fadhiya reerka okay hadaba 4.5 soo sax ma cadaadu ma hadlo yaqto shanta reer iyo reerka good man ha laakiin nin kale aad ilowda jira nin kale ilowda nin kale ilowda waxaa jira oo liiraado bashir goobe oo nuux jibriil ah dowladdi maxamed saad barre oo tabar daran waayo ma garat magaciisa igu celin ninka bashir gobe waa nuux jibriil waayo waa kuwa dib laga qarameeyo waayo jibriil okay jibriil xilkee buu hayaa xilka hayaa waxay maya jibriil lama dhaha magaciisa waxaa la yihahdaa bashir gobe bashir gobe lahaa bashir gobe xilkiisuna waa saraakiisha oo wuxuu ku jiraa nabasgudu ku jiraa gobolka baraadir wangar okay haddaba cadaaladda ka waran waa 4.5 saxa soo maya 4.5 saxa waaye laakiin 4.5 naftigeedu haddii la rabana waa laga rusheegi karaa haddii sida farmaajo u isticmaalayana waa 4.5 nagu cusub waaye ma garat hey ma oran karnaa waa 1.2 baa lagu qaybiya ama 1.3 dhan walba loo oran karaa maxaa yeele hadda xisaab waxaa soo siyaada oo ciise oo aan rabo inaad aad ummadda soomaaliyeed aad barto xisaabti xisaabaa kusoo siyaada ma garat adigu haddaad taqiinay shan ku dhufo 25 haddaa u taqiinay waa la bedelay waxaa lagu bedelay shan ku dhufo waa 75 waa qaacido cusub qaacido cusub farmaaja keenay marka shan ku dhufo 75 ugu hor waa in ummadda soomaaliyeed ka gado shan ku dhufo 75 waxaa qaatay in allaalay inta caqligii aqoontay ku yar tahay ee aan dalka iyo dadka soomaaliyeed wixii ka dhacay hore usoo dhacay waxa dhici doona minnaba aysa u muuqan ayaa shan ku dhufo 75 u qaatay ma garat okay cabdirashiid ugu dambeyn bulshada soomaaliyeed ku maqlaysa ama ku dhegaysan doonta videogeed maxaad ugu baaqaysa bulshada soomaaliyeed ee maqlaysa waxaan leeyahay tani dowlad ma ahane caqligii iyo dadnimadii aad inta dalka ka harta lagu badbaadin lahaa qabiil walba deegaan walba aqoonyaha walba culimaadiin walba ha ka fakero siduu deegaanku matalayo dadku matalayo uu uga badbaadin lahaa kooxahan horarka ku ah ummadda soomaaliyeed hadday tahay alqaacido hadday tahay al-shabaab hadday tahay ISIS hadday tahay al-ixtisaam hadday tahay Ethiopia hadday tahay 7.5 oo haddaan ka hadlayo shan ku dhufo 75 hadday tahay oo farmaajo hogaaminayo sidii looga hortegi lahaa falankeeda hala qabto aad baad umahadsan tahay nin reer muqdisho baa tahay muqdisho nabad baa laga dhigayaa balya haddana maalin walba qarax cusub oo aan cidna loo qaban baa dhaca dadka hubka waa laga dhigay cidda hubka haysata dadka laysa miya imanka markaa horta soomaalida waxay tiraahdaa sadar muqdisho su-aal ka dhar waxa muqdisho maanta wax ku dilaya waa shan kooxood waaye laba kooxood oo argoosi ku jirta oo ay kala hogaaminayaan farmaajo iyo qayre argagixisada oo laba gruub ah al-shabaab iyo al-ixtisaam iyo ethiopia shantaasaa magaalada muqdisho wax ku disha marka isku soo duub laakiin magaalada muqdisho weligeed baa lagu soo duuli jiray waana laga tegi jiray dib waa looga laaban jiray marka dhib ma laha
qofka duudh ma raba calaamado badan uu la soo baxaa. Marka kooxahan hadda jira magaalada Muqdisho marti ku yihiin waana ka tegayaan, inay ka tegayaan shaki igama jiro. waxaana ku daliila inay magaalada marti ku yihiin oo aysan lahayn ninka magaalada iska leh, dad ma dilo, guri ma burburiyo. hadduu wax dilaya ama wax burburinayana waxba la kala haraa. marka kooxahan magaalada Muqdisho kor looga soo tuuro ee martida ku ah, waqtigooda waa gabaabsi. marka wax yar baa ka dhiman insha allah, waana la dhammaystiri doonaa. aad umaadsanta. thank you. ninkaasna wuxuu ahaa mujaahid, waan soo qaban doonaa dhammaantii. intii noo baahanba waan soo qabanaya. cabdi horseed, aad buu mahadsan yahay, nin taariikh badan hayaba. walaal aad ugu garanaysa sida loo qabsado raalliga sikiriyanika ay ugu qoran tahay, ma garanaysa sida loo qabsado ayaan filaya. ladana aad baan ku salaamaya walaal, soo dhow. Salaamu alaykum. Alaykum salaam, soo dhow. ee waran ee waran nama qasa waa ku maqla barnaamij wala socoti soo ma barnaamij ayuu cel waxer barnaamij waxa weeye nin diktora oo lagu yiri diktornimada iska daaya caafimaad aan ku shaqeynaysa oo shaqadan leh oo taliye ciidan maanu kaa dhiginaayo oo taliye ciidan noqon si fiican. marka diktor aan weligii ciidan soo marayni, maamulka ciidanka muxuu ka garanayaa iyo taliyahooda iyo qaabkooda? taas masaxana mana aha in loo dhiibo nin aan khibrad u lahayn. marka waxay ila tahay taas waa nin la yidhi geel raac asagoon geel aqoon. haye waxaan u sheegi lahayn dowladda Soomaaliya ninba meeshu ku haboon yahay in loo dhiibo. waxaan 4.5 laleeyahayna layska dhaaf bataatanba. 4.5 ma cabashaad ka qabtaa adigu? meeshaada meel ugu yaray haa, cabashaan ka qabaa. meeshaad ma 5k ku jirtaa? ma maqlaysaa? ninkaas uu ka dhacay. okay. waayahay mar kale mid kale intaynu ku kulmi doonno waxaan idin leeyahay. geel jire muxuu ka kasayaaba la yidhaha hadii loo diro dabaal lagu yaa dabaalo waa nin geel un raaci jiray. sheekadan maanta ahayna waxa weeye nin dhaqsa oo loogu talagalay inuu dadka qalo yidhi taliye ciidan noqo.
عقلك ما قلت زين وعيدك سوى عن الحكومه ما مامره وح عقلك بلادي وقاضنا يا ماها صورة قلنا ما هي كذا وسي وتحي وحافظ هاني عيد هانو باكرس قال يسوي دي بقى وقت كذا صعد ما قدرت وان طبعا لنا ماشي اسمها ليس قال لك دايان لنا وعدي لك دين وين هدي لك دين وين ده تير تير ربان بين غلاس أمر كاو عيد ولا بوا حيجي يجي مركا الله رنا ساي قرص وان هذا فضل ما أصلاً تايم شيء حق كبر سانتا وحكلو عن كتر يا إن هوله هني كلا أي حق عن قلبات كديب لو جور نقضه سؤال لنا لجوي كذي أيه حق صار سواء هذا قلبات يا حق صار سواء هذا واحد وسمية تقوم غش ودك يهور توصيده لقى شيء يو نمك يبغى هيستان مغلاي ما قلت إنك استاي نمك أذكرنا سي نيو ايديس كهاي حلو فدو دينا اي ويرو اي هو صحان وضع نفهم مركا المكيد المديد يو يقونا وحايا دحبوذي يان قبل كست نمحا شني ليه لغاتي دحبوذي يانو صحان لو بانين بكل شكين يان نفهم مركا اين هكا فراحا درق الجلسينو اي حقاها لغا حضا اي حبون ya taalif tigada kama tagayno oo aynu soo ka hadlayna laakiin arrimaha kale ee soo fordhana ka tagmeen maga adbar mujahid ku salaamaya waxaan maqlayay shalay dad kirilka jooga ama jigjigaagteeda oo lagu leeyay life raacis riyad share tiraad ina ma daawateen oran aragtida noocaas waa wasfira waa qaldan maxaa sidnaa tirigu cili igu cili hadalka saani ma maqleen dad magaalada jigjiga jooga oo ayaamiya jigjiga yar rimeer ka leenay lagu dilay ama lagu jirdilay ama lagu xiray life lagu caayayo ama wax laga sheegayo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa daawatay ama share garay ka waran sida noocaas wallahi horta dowlad deegaanka horta dadkii raaha waa la duutiyo ka wade fikirka anigu aan qabo saaxiibka ciiso dowlad deegaanka dadkii raaha horta waa la duutiyo dan dad aanan dowlad deegaanka aan lahayn ba hadda ayaa isu magacaaba marka anigu wax rayga aan qabo waxa aan taaganahay dadkii dowlad deegaanka lahaa inay u kacaan iyaga ayaa la cid kama lahayn inayna qabsadaan yuu gudoomiyaha dad ma san tahay insha Allah waxa ku soo noqon doona mar dambe insha Allah saaxibki insha Allah saaxibki